شركه اسغارسينتا سومتيلنا waxay gaadiidka raaxada gudoonsiisay mid ka mid ah macaamiisheeda isagoo kaga guuleystay barnaamijkaasi barnaamijka shirkadu ay ugu magacdartay saamicilinta bulshada oo dib loogu celiyay bulshada faa'iido ay shirkadu ka heshay warbixinta warkaasi waxay noo diyaariyay عبد الغني بوس برامج كسام علنت بلشدو أحمد أذكر كعج سمت لات كشوفان سهل دولار لباتن عشك بعدين أذكر جول سنة سجاري أي أحمد الشركة دسكارسين تسمت لقط تلقى شيء معاميش هذا وحنا لباتن كي عشاء يجوه ريكو جول استي أحمد عبد الله حودي أو شو جم جلاد قال كع يا حرمت قبل كمدق مناسبة لقوش عني يا بالمرنت أي لقو قبته تل قعيت بوساسو وحنا كسوقي بقول قدومي كحين كركت جناح سجبنتلان ما دحت الشركة دسكارسين تسمت هي مرت الشرف كله madaxa ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Samtel Maxamed Cabdullaah Saciid oo go'rayn ka hadlay goobta ayaa ka warramay barnaamijka saamicilinta iyo waxa uu bulshada u faa'iideynayo barnaamijkii ugu dambeeyay ee saamicilinta bulshada oo la daah furay 10kii bishii July 2016 waxa macaamiisha anagoo qadarinayna doonidooda ama rabitaankooda aan u yagleelay barnaamij kaaso maalin kasta lagu guuleysanayo 2 milyan oo shilin Soomaaliya iyadoo lagu shubanayo 1 dollar oo lagu helayo daqiiqado dheer ah sidoo kale barnaamijka waxa uu heliyay gaariga quruxda badan oo caawa hortiina yaal oo ay sanadna ka qarsoonayn nasiibkuna siin doono qofka lawxul mahfuudka ku qoran علي محمود حسن oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ku dhawaaqay magaca guuleystaha ku guuleystay barnaamijka saamicilinta bulshada iyo goobta uu joogo ruuxa ku guuleystay waxa uu wataa nambarka ah 661 54 44 44 magaciisa waxa la yiraahdaa Axmed Cabdullaahi Xuudi waa sida uu kaga diiwaan gashan yahay shirkadda Somtel Axmed Cabdullaahi Xuudi waxa uu joogaa ama nambarkiisu yahay gaal kacayo waxaan jecel lahay si ay u dhameystiranto hawshu oo aan halkan ka soo jeedinayaa farinta ah aan u dirayo qaybta commercialka ama ganacsiga ee Somtel in sidan oo kaleeto TV-ga looga arko isagoo gaarigi qaadanaya oo aan magaciisa kaliya la dhageysanay gaarigi oo shirka u galay furihiisana qaatay nana tagay hadii Alla idno ninka la yiraahdo Axmed Cabdullaahi Xuudi inay macaamiishu haddii Alla idno arkaan sidaas qof walibana uu ogaado haddii Alla qadaro gudoomiye ku xilanka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waraabe oo munaasabada soo xiray ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ku amaanay hawsha ay bulshada u hayaan waxaan leenahay hawshaas waa hawl aad loo baahna hakaja ka caajisinina mar walba wax ku dartaan ma ahaane hawshaad iyo dib idin ka noqon si u kororto macaamiishu dhalinyaro ahaa dhalinyaro badan oo tareebi lahayd baawurkaas insha Allah marba uu mid u helo oo kaga maalgoobo waxaan rola kuwa lagu shaqeysto oo muxuu ahaa la yiraahdo kaarbta iyo kuwa kale oo lamid oo noqdo taksiyada noqon kara si dhalinyaradu markay hesho ay ugu baalkoodo ama kuwa kale oo lamid ah oo shaqada baalkeeya iyaga laftooda ugu soo dar maal maal ugu soo qalda si shaqo abuur badan uga beero halkaas uga abuurmo Somtel baa hadafkeedii habka ay u shaqeysay hore noogu cadaysay daayartay la hadlaan hadaaqooda fahmaan waxa ay ku habdaan oo u haraadan yihiin oo hilow aad u sareeya hamuun ay u qabaan halka ay ka bukaan oo hilka ay u rabaan isboortiga oo horeeyo hantida ay ku baxshaan oo u huraan ubadkoodo haraartay ka wadaan oo heshiis bay la yihiin waxa ay hargashay haatan waad aragtaan Cabdi Qani Boos SBC Boosaaso